سياسي عبد القادر علي أوبسي أو كم إذا سياسي تر سومالي لان أي أسوة جديدة تلوين لحريرة حال ذها وطن كا فرينا أدرى حكومة سومالي لان يولي بالشعب كا سياسي أو كهاليا أي واحد الذي سي كم إذا ها وعن هالكن باقنا بدأ أدرى يا بيلها ولا على برجع أولاده كده حمرتي تاسورن تيسور نقل نقطي حكومة دنا وحلا يا ذي قاودها إدي تبيسة بلنتي معاهدة لقلا وين تقع عمبرك وقبتها وحنا لي هاي نبض وشيء كلي أما بعمرك كلي نمد كي يبني نوي يعني دين حلوه سو هذا الشيء أو هلا إلش هذا تاني تحسن كده فيا ثان لبعض دوني هنا كهذا وحويان دورشة سومال لان مدو كورن تاعي ده كده دورشة سومال لان مدو كورن تي كده عادي هلكن وان سو دويني رون تي عادي عاد بنو سو دويني يا وحنا لي ووقت أكو حبوني ويان وان مركو هربا وقت كي أنسو شيء دي ويان إن قياس تدي ويان وحنا لي مركا أو أنا يدنا أطلع كطالين يا قرط دينا نسوب بمبونين أو حبا أنا ككوردينين يا هل كا أيدجان صدق حسبي حكومة دا أيدجان إن هل كا لا دافينين يا قرط دينا ودردار ميا يدنا تاسان ليها تنقل بيش عالم كوحن ليها وحلو إنه ما هاي سان أنت صوت ورشان سوق بني هذا وحنا ترى سان وحنا ديك باهنا واعتراف وحي كلا يا هذا الكلا وما باهلين هنتباد يدقنين تينا نقد عيا بان ليها تانا كوار أنت صنقو دافيا tan dooniye kareen dooniye ka hadlo waxa weeyaan doorashada Soomaaliya ka dhacaysa way Soomaaliya waxa ku mahmaah hada reer digay tusba loo rita waxa leeyahay wadad walaalo jaarabay inahay waxa leeyahay maanta idiina loo igmaday in doorataan madaxweynaha maanta masiirkii ummada gacantii ku jirta een maxay ahay tooy een sharafti iyo karaamada ummada gacantii maanta ku jirta maanta waxaan kula talinayaa in jiibsan deerkan ummada ku oodan ee ah qabiilada qabyaalada ninjacaysiga iyo hunguriga deerka maanta dumiye baan ilaahay oo maanta waxa dooratan qof cadaalad leh oo iyo karti wax qabad leh doorta waad u eegtaan dadnimadiisa iyo akhlaaqdiisa diintiisa wax qabadkiisa aad u eegtaan waaydan wax kale u eegin waxaan leeyahay maanta iftiin baa soo baxaya janis qura haystaan war iftiinkaana baqtiinina janiska qura haystaan maanta ka faa'iideysta oo ummada uga faa'iideeyo oo mustaqbalkiina iyo mustaqbalka ubadkiina uga faa'iideeya kuwaan inta san ku dhaafaya waxaan kala doonayna halkan ka iyadana ka hadlo een saldhigan military la hadalhayo waxaan la saldhigan military yaan lagu degdegin waa waqtigeedii ma toogno salaad waqtigeeda la tukadaabalay maanta inagu waxaan u baahanahay in aan dalkeena soo kabno dhaqaale u sameyno horumar gaarno isku filansho sameysano ayaan u baahanahay dawlad yaro ayadaba la ilaalinaya maanta waxba ino tarmayso Soomaalidu waxa ku mahnaada ama buur ahow ama buur ku tirsanow hadaynu ciis saldhigsiinayno quwadaha waa weyn ee waxaanu ixtiraaf kaneyna marin kara marsiin kara ay adduunka een fi todale aynu siina baan ilaahay laakiin waxaan leeyahay maanta colaad un bay noos ku dhinaysa hadaynu bixino saldhiga military mandaqada kaliyana maanta aynu gula nool lahayna inagu waxaan ku haysana kaliya waa nabadgelyo marka waxaan leeyahay nabadgelyadaas hala ilaashado wax yeelanay ku keenaysa nabadgelyadeenaas colaad farabadan ayaynu yeelanay iyo cadu farabadan taana ayaan lagu degdegnay hala joojiyan leeyahay waxaan leeyahay waxa keenaya maanta xeer bararkan iyo shilinkeena qiimo dhacan ku yimi waxa weeyaan dadkii oo ka tagay shilinkeena iyo la xajacay wadaninimo ama shilinkan inaga jirto maanta aan jirin oo aynu maanta isticmaalayno lacag adag oo wax ku kala iibsanayno lacag aynaan lahayn waxaanan leeyahay dadkeena hawso noqdaan shilinka hal qaato shilinkeena oo hal socodsiyo sida caalamka ama Itoobiyada inagu dhaw oo kale maanta wax doorar la gali karaa ma jirto wax leey totally habal la mamnuucul wax lacag adaga in wax lagu kala iibsado hal mamnuuco oo ha loo daba fadhiisto lacagta adag bangigo kaliya ha loo daba fadhiisto waxaan soo jeedinayaa xukuumadda aan kula talinaya in ayaga laftooda joojiyaan cashuurahan ay ku qaadayaan aan ay ku qaadayaan lacagtan adiga ay ku qaadeen cashuuraha mushaharkan ay ku qaadanayaan haddii madaxweynaha tahay haddii madaxweyne ku xigeen ka tahay haddii baarlamaanka tahay haddii wasiirada tahay kulli waxa ku wada qaataan lacag adag ay ku wada qaataan mushaharka hal joojiyo Soomaaliland hal qaato xamse jaam xuseen telefishanka caalamiga star hargeysa.